بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا ملك سودولة دعالتك جوكتان ومركلة إيو آيرو تي في وبرنامج عصوبة ودا فوركي سان مانت بلابي دونا وحنوغو مقع درني أف إيا آفو Language and Tragedy أف إيا آفو وحنكو سوا قادم دونا قون نمدا أفكا سوماليغا إيا آفو ينكا حلكيي أما كود عاي أفكا سوماليغا لغانكا ديغان ندا بلوشادا aragtida afooyinka ku dhacay ee ragaadiyay ee tan iyo maanta la golan golayaan een qaybteena koowaad waxaan ku soo qaadan doonaa ee bafurrada erayada loo yaqaan ama aniga aan u bixiyay weedhaha xurmadeysan ama weedhaha isiyeysan niba sida uu fahmi karayo weedhaha xurmadeysan waxay ku qotamaan tan iyo intii afka Soomaaliga soo bilowday iyo qaabkii ay u noolaayeen bulshada Soomaaliyeed isidee ula tacaalayeen afkooga guunka ah ee markaasi ay hadba ku soo biirinayeen waxyaabo cusub oo luxdoon iyo waxyaabo mar walba yani qaarna ay ka lumayeen qaarna ay ku soo biirayeen een afkan Soomaaliga ay maanta anagu aan dhaxal ahaan u haysano een waxa ku soo hadli jira qurumo aad u fara badan marka cilmi baaris la sameeyo qurumahaasina waxay noqon karaan dhamaan midabada Ilaahay subxaanahu wa ta'ala oo bulshadiisa u abuuray cadaan iyo casaan iyo madow iyo hurdi nooc walba leh laakin maanta inaga dhaxal ahaan u haysano dhaxalka aan u haysanana waxa uu noqday waxa ay dadkeena noqdeen qaar ka faa'iideysta dhaxalkaasi afka uu leeyahay macluumaadku waxan baarsan yahay ujeedooyinka iyo hadafka yani laga lahaa afkan loo abuuray waayaha uu soo maray suugaanta ku laran qaarna waxa weeyaan way ka mashiiqsadaan oo af Soomaaligu ba maba doonaan inay ku hadlaan ama ay dib u eegan ama ay ka raadiyaan wax cilmi ah ama aqoon ah ama wax waayo aragnimo inay ka raadiyaan een waxa kale oo runtii jirta qoraha la yiraahdo Cabdirsaaq Buffalo ee qoray buugga la yiraahdo Adam's Word ama kalmadihii Nabiyilaha Aadam Cali Salaam waxa uu qabaa afka Soomaaliga inuu ka soo unkamay ama uu ka bilowday ama uu la bilowdayba qisadii Nabiyilaha Aadam Cali Salaam anigana run ahaantii arinta aad baan u xoojinayaa waxyaabo fara badanna waan soo bandhigi doonaa oo isaga qorahaasi uu soo bandhigay oo qayb ka mid ah iyo qaybo kale oo aan ka dhaxalnay hawl maalmeedka afka Soomaaliga waxyaabaha maalinta uu qabto qaybo ka mid ah. Inta aan ka gudbo weedhaha xurmadeysan maanta waxaan soo qaadan doonaa dhowr arrimood. Sababta aan u doortay xurmadeysan waxa weeyaan afkeena waxaa aad uga buuxa weedho loo adeegsan jiray macbudka yacni diimihii la haystay injiil iyo tawreed iyo diinta maanta aanu haysano iyo kuwii ka horreeyayba ee zabuur oo kale weedho loo adeegsan jiray waxaa kaloo afkeena ka buuxa xilliyadii hawtul hama gala noqday dadku baaba'een ee nabiyilaha nuux calayhi salaam mar labaadka aabihii labaad ee dunida ama aadamaha dadkiisa markuu soo aruuriyey dadku aan badeen ama lumeen oo tawxiidkooga ka lumay dabadeedna asnaam iyo wax loo leexday waxyaabihii markaa asnaamtaasi oo kale loo adeegsan jiray ama lagu weynayn jiray ama lagu soo dhaweyn jiray ayaa afkeena ka buuxa laakiin dadka inta badan uma fiirsadaan afkeena waxaa kaloo ka buuxa weedho ku salaysan dagaal gelin marti soorid soo dhaweyn dhaadasho dhul ku faanid yacni furasho ghanimeysi waxyaabo badan oo weedheena waxa jira iyagana ka yacni halka uu salka ku hayo maanta marka waxaan soo qaadanayaa magaca loo yaqaan hor meelo badan waa lagu xusay dad google gareeyso waad helaysaa waxa jira hara inta badan waxa la isku qaldaa sanamkii loo oran jiray hara iyo sanamka la yiraahdo hor hara waxa uu ka mid ahaa saddexdii sanam ee ugu waaweyna ee reer Taamud tanna halkan kumud taana halka kumud marka dambana afka carabiga ama afafki kale la qoray loogu qoray reer Samud oo ahaa dad aad u xoog badan oo quwad leh reer Samud ama reer Taamud waxay isticmaali jireen saddexda sanamo ay aad ku caabudi jireen waxa ka mid ahaa mid liyaada hara hara waa eray tan iyo maalinka maanta af Soomaaligeena ku laran oo ku jira oo waxa la yiraahdaa dawladani dadkan waxay waa haraagii dawladdii hore dadkani dadkii la xasuuqay haraagoogu weeyaan marka ereyga hara yani wuu isbedelay wuxuu yeeshay erey bixina fara badan buu yeeshay ma sii gelayno hara iyo marka iyo xorba la isku inta badan la isku laraa
hor marka deegaanka maanta hor weli loo yaqaano waa deegaankan maanta loo yaqaano North Eastern Province, gaar ahaan Eastern Province, deegaanka Mooyaale iyo Siyolow iyo Masabide ku yaalaan dhinaca gabbaldhacooga. Waxaa ku yaalo deegaan liyaado North Hor iyo South Hor, horka waqooyi iyo horka koonfureed. Marka meeshaasi weli magacii hor way sidataa. Innaga marka ka Soomaali ahaan dhowr weerood ayaan ka soo dhex saaray adeegsiga magaca hor. Kow waxaa ka mid ah hor umar. Waxaanu adeegsanaa horumar. Waxaani waa horumar, waxaani waa la hormarinayaa. Marka ereyga horumar wuxuu ka koobanyahay waa laba weedhood. Waa hor oo magacii sanamka ah iyo mar oo ah qurxintii, wanaajintii, dib u cusboonaysiintii horey u wadadii hor. Marka waa horumar, waa development. Labo, waxaa kaloon isticmaalnaa hor u socod. Hor u socod. Hor waa weedhi hore ee magacii sanamka ahaa, u socodna waxay qayb ka tahay iyadana isla sidii hore oo horumarintii oo kale, ama marka la qeexayo guul u horseedidii hor. Hor ayaa wuxuu horseeday guushan. Marka waa hor umar oo ah hore umarin, qurxin, development, kana wuxuu noqonayaa hor u socod oo ah yani guushii hor. Labo, kaas waa laba. Saddex, waxaad maqasheen hormuud oo maanta loo yaqaano inta badan warisgaarsiinta liyada hormuud oo kale. Dadkani waa hormuud. Dowladdani waxaa hormuud u ah hebel iyo hebel. Dowladahaasi waxaa maamulo oo hormuud u ah sidaan iyo sidaan. Marka waa laba weedadeen, waa hor iyo mud. Mud isagana sanamna waxaa la aaminsanyahay, yani waxa loo yaqaano the deities, yani asnaamta ama waxyaabaha la aaminsanaa ay dadku dee weynaynayeen ayuu asna ka mid ahaa. Marka waa laba sanam oo la isu geeyay, waa hor iyo mud. Maxay isku noqonayaan? Waxay isku noqonayaan hoggaan. Waa hor oo la weynaynayo iyo mud oo asna mid kale, labadooda marka la isku daray waxay isla noqdeen awood hoggaamineed oo markaas lagu hoggaaminayo bulsho ama ummad ama qoomiyad. Kaana marka waa hormuud. Waxaa kale oo hormuud uu noqon karayaa hor halkii lagu muday oo ah saldhiggii hor, halkii loo gartay oo lagu muday oo loo asteeyey. Haddaan mud u soo qaadno af Soomaaliga maanta aanu adeegsano, mudis waxaa loo isticmaalayaa wax meel lagu muday, sida waranka meel lagu muday. Dabadeedna waranka meesha lagu muday waxay noqonaysaa gaashaandhiggii halkii marka ciidamadu isugu yimanayeen. Marka halka warankii meeshaas lagu muday waa inoo dhextaal, waa made, ama waxaan oran karaa waa moofle. Moofle ayuu meeshaas, waa meesha mooflaha noo ah, waa halka uu waranka ka mudan yahay, ama uu saalimowga ka mudan yahay, ama uu jignaha ka mudan yahay. Ereygaasi markaan af Soomaaliga maanta isticmaalno, hor halkii saldhigga u ah hormuud, halkiisi saldhiggiisi ee inoo dhexda ahayd ee wax ay ka mudnaayeen lagu garto, astaantii hor lagu garto. Waan ka sii gudbaynaa baraha la yiraahdo raalli ahaada, baraha sare ee loo yaqaano R nabad saaxiibkaya, ama dadka qaar u yaqaanaan Amba, Simba, Salaam ay u yaqaanaan. Waxa uu qabaa weedha yar oranaysa bal wad inay tahay labo sanam oo la isu geeyey. Waxaa la yiraahdaa hebel balwad buu leeyahay. Marka waa baal iyo wad, waan labadii sanam oo ka mid ah shantii asnaam ee laga qaaday dhulkii eebayaasha, ama dhulkii uduga, ama dhulkii asalka ee maanta loo yaqaano Puntland, dhulkaasi loo yaqaano. Marka wad iyo baal haddaad eegto, yani Qur'aanka xataa wad waa lagu sheegay, baalna meelo badan ba laga hadlay, diimaha oo dhan baal way ka hadleen. Horey baan halkan ooga sheekeenay baal magacda Soomaalida uu ku laran yahay, qabaa'ilada magaca baal wata, horey baan ooga hadalnay. Marka bal wad buu leeyahay, maxay noqonaysaa kolka aanu u eegno qiimaha markaasi dadku ay u lahaayeen labadaas sano? Waxay u noqonaysaa balwad buu leeyahay waxa weeye, wuxuu caashaqay, wuxuu calmaday, wuxuu gacalooday, wuxuu iska dhaadhiciyey in uu labadaasiba wada jeclaado oo baal iyo wad ah. Marka ninkaasi wuxuu la galon galay oo isla galoobayaa
وهالكا وفديا وحاو قعلوده وجعلاده بال يود أولو سوغيه كدب وي سعطي هبين بدرار ميل بسومرتي محيسو بدشي ماان تقوفك بالود له او دا عدا بالود يسي دي جادقا محا جادقا عنا اما دي سيجار غقيقيا اما دي وحكا لو دي بالود ونلوشي اقو واحد وانتها النقطي ايو نيكا ليه مركا وحاسو دا عدي حيويان قولكا اريغا اصلين وحو كسو دلامي كسو ديگر روكتي كسو جران جري وحالو رنكرا وبل ود او اه لبلا سوچالا waxaa jira oo ku soo gunaanaday qaybtan erey la yiraahdo hor gale oo maanta xoog loo isticmaalo gaar ahaan deegaanada khaatumo deegaanada daraawishta xoog loo isticmaalo hor gale asliyan markan baashan baareeyay isaguna waa laba weedood oo la isku keenay hadda maxaa loo isticmaalaa hor gale hor gale waxaa loo isticmaalaa ruuxa loo adeegsado burburinta dadkiisa yaani qof masuul ah loogu ma yeero hor gale laakiin ruux deegaanka uu ka tagay ka guuray sida hadda arabixinta Soomaaliga maanta loo adeegsado ruux deegaankiisa inta ka tagay meel kale tagay dadkiisa dib loogu soo jeediyay ayay reer khaatumo u yaqaanaa horgale marka kuma tilmaamaan inuu yahay qof mas'uul ah horgale asliyan muxuu ahaa horgale wuxuu ahaa kan wax u soo dhagdhageeya u sirdoonka uu ah hor si uu cadawgiisa looga dhabo ama cadawgiisa looga ilaaliyo marka horgalahaasi horena wuu jiray erey bixinta maanta afka Soomaaliga iyo Taana way iskeenayaan oo mar hadii qofkii aan la martabadeynin magaciisa oo liira waa horgale yaani dadkiina dhibaateenay dhibta noo keenay ayuu soo hor socdaayo dabadeena warmihii anaga nagu soo jeediyay saasay noqonaysaa inta markaan kaga baxo kuwa badan ba jira qaybteena dabaan kaga hadli doonaa waxaan u galayaa xilligii adduunyada ama bulshadu qorax caabudka ahayd dad badan oo Soomaaliyeed marka laga hadlayo Soomaalinimada inta badan dadka waxa lagu jaangooyaa ama dadku ay eegan waqtiyada dhow ilaa qabla Islaam yani diinta Islaamka markii soo gaadhay diinti maxalliyada Nabiga Ciise Alayhi Salaam xilligiisi Nabiga Muuse laakiin ma aha Soomaalidu adduunyada inta jirtay way jireen anigu sida aan aaminsanahay waxyaabo badan aan soo bandhigi doono wax walba oo dunidan soo maray oo la caabudo ama la macbud ah ama la weynaysto oo de sharci iyo khayr aba Soomaalidu way soo sameeyeen waxaan ka dhaxarki karaysaa hab sida hore aararteeda ku sheegay hab dhaqanka nololeed ee bulshada Soomaalida iyo waxyaabaha ay caadada u ah iyo sida ay u nool yihiin oo hasaaban ayaad ka dhaxarkaysaa qorax caabudka marka ereyga qorax markii dambe barabixin waxa ku sameeyay cadceed oo dhinacyada waqooyi nooga timid dhulka carabta laakiin qoraxdu iyada lafteeda ayaa laba weedood oo isku jamciyay ka kooban qoraxda Soomaalidu gelinka yani maalinta oo dhan hirta waa bari ila iyo gabaldhaca magacyay u yaqaanaan yani marka ay subax hore tahay barqada iyo bariisinta inta u dhaxeysa harg soo korka iyo hargalka marti inta aan la gaarin hargalka marka la dhaafo inta aan la gaarin casarka asarka iyo maghribka inta u dhaxeeyso afguduudka ugu dambeeya oo gabaldhaca Soomaalidu intaba magacyo u yaqaanaan magacyadaasi oo mid walba ka turjumayo heerkulka cadceed ee marka falaaraha dhulka ku soo dhacaya ka turjumaya mar waxa la oranayaa subaxyo kale meelaha qaar waxa lagu yaqaan qundhoco oo ah qoraxda subaxii aadka u kulul ee dadka sida bacan jirkooda ugu dhacda falaaraha cadceed qundhaca la yiraahdo meelaha qaar gaar ahaan gobolada dhexe iyo bariga san aan jecla inay deegaanadaas yihiin dadka qaar waxay isticmaalaan markay hargalka meelaha la joogo waxay isticmaalaan cirid waxay oranayaan banaanka cirid ba ka jirto ciridaasi oo ah kulaylka yani falaaraha cadceed oo dhulka xoog ugu dhacaya waa in laga gabado marka ciyaalka iyo dadka jilicsan waa laga ilaalinayaa meelaha qaar cirid waxay u yaqaanaan cagagubyada dhulka markay cadceed aad ugu dhacdo la cagagubyoodo ayay ilaalaan cirid ba jirta waxaa jira oo meelaha qaar looga yaqaan waxa jirta milic cadceed dadka qaar waxa uu yaqaan milic milic adag ba jirta marka milicdu iyada lafteeda waa waqti meelaha qaar waqti ayaman ba looga yaqaan meelaha qaarna waxa looga yaqaan cadceedaasi iyo qaabka ay dhulka oo la falgalayso safarada la sameeyo waad ogtihiin qaar kood waxa jira boqolaha jira waxa jira dalandool ba jira waxa jira maxaa la yiraahdaa kuwa badan oo deegaano badan iyo lahjado badan saas oo kale looga yaqaan
وتيس عن سايو مركز أسرليق قادو أدعد إبادك أما بالك إسي قرصانيسو أسرليق والأورني أسرليق عاسي إن حكمت باكو جرتو إلهي سبحانه وتعالى وقتل قلي إن دد يوغ ملوغ يقانك ديكس كي وحا يقاننا وحبي كده حركان أد سرليق أمركي دافتو أف قدودكو قدن بيان نغطو قبل كيد وسيد دعانا معنى اللو يقانا وحالي أف قدود بالي أدا يو أمركي قدك كشو وأي وحا جرو لبا أف قدود oo minna arurto hore ah imid gabal dhaca the sunrise iyo sunset marka waxaan u soo qaatay intaasi bal in nafteeda aanu eegno waxa jira marka xilligi sabanadi la qorax aabudka la aha deegaanka deegaanada iyo jihooyinka ayaanu eegayna bari marka eegto waxaan maqalnaa gobolada bari ama bari een dadka qaar waxay qabaan sida uu qabo een qoraaga ama booyahan ahmed eedo nin liiraado asna wax ka qoray waxan bari macnaheedu waxa weeyaan waa bariyo aad aadasi soo murtiri ee kasoo baxday dhinaca bariga ayaa la bariyaya oo la magangeliyo la weydiisanaya oo sharci iyo waxay wadata laga magangelaya dabadeedna waa la bariyaya dabadeedna waxa noqoto bariyo yaani la bariyayo baash madama ay dhinaca bari kasoo baxayso qoraxdi een dhinaca kale markaad eegto qoraxdu marka ay dhacdana meelaha qaar waxaa looga yaqaanaa gobol dhac waxaa soo qaadanaynaa hiiraan oo kale iyo gobolka gobolka hiiraan tusaale ahaan waxaa jira wax la yiraahdo qoraxsin oo ah bari iyo qoraxsin dhinaca bari iyo dhinaca galbeed webiga halkuu kala maro beelaha qaar qoraxsin bay degan yihiin webiga ka degan yihiin beelaha qaarna waxay ka degan yihiin dhinaca bariga qoraxsin marka iyadan waxay noqonaysaa qoraxdii afguduudkii sii socday ee sii galbanayay baadka sii dhiganayay ayaa iyadana laga caabudaya oo sharkeedii laga daba laga hadlaya falaarihii iyo ilayskii cadceedda ee quruxda badnaa marka loo eego qurux badan tahay laakiin xigmadaha ku jirta hor u sheegay ayaa iyadana laga daba tegayayo waa qoraxsiin marka iyadana inuu sharkeedii iyo xaraatideedii ayaa laga magangelayaa dabadeedna halkaasaa la joogo dabadeedna qolana marka markay soo baxayso ayay aada u weynaynayaan oo ka baqayaan oo baqdinteeda leeyihiin qolana marka ay sii dhaceyso ayay baqdinteeda leeyihiin waa yahay waxaan u imanaynaa marka erega qoraxsin markaan galbeedeyno ama waqooyi nimaano ereyadaasi iyo sida ay isu beddeleen qoraxsin waa magac aada u fog u baahan daafur fiican in lagu sameeyo bari waa sidoo kale waxaa jira erey la yidhaahdo galbeed sida uu qabo professor cabdiqaadir salaad doore galbeed dalka maanta dhulkan soomaali galbeed loo yaqaano ilaa iyo xadka axmaara dhulka ay maanta ay soomaalida laga soo riixay dhulkaas dhan baa laisku oran jira dhulkii galbeed marka galbeed maadaama dhulkaa isku wada ahaa waxaa kasii horreeyay magaca waxaa loo yaqaana gabal afka axmaariga iyo bugaagta ee xabashidu qortay iyo dhaadashada iyo gabayada soomaalida laga sameeyey markii dagaaladu dhacayeen soomaalidu waxaa lagu tilmaamayay inay ahaayeen dadkii galbeed ama galbeedanya inay la oran jiray oo reer galbeed ay ahaayeen halkaa deganaayeen dabadeedna maxaa magacu noqday gabal oo waxaad arkaysaa dad badanoo abtirsiintoodu ay gabal gelayso oo iminka axmaara ama tigray ah abtirsiintoodu inay hebel hebel gabal soomaalidu waa ay leedahay qabaa-ilo ama qabiil ama jilib loo yaqaana gabal waa ay leedahay gabal waxaa dhinac socdo erey bixin kale oo iyadana galbeed loo yaqaano oo ah bogax ereyga bogax waxaa la isticmaalaa bari iyo bogax yacni isku sidkinta weedhaha isleh marka koodharka la garaacayo si ayna kaaga lumin aragtida ayaa weedhaha waxaa inta badan laga dhigaa kuwo ka wada hal xaraf ka wada kaco sida soq iyo saan oo kale dhur iyo dhaan oo kale sida bar iyo beer oo kale dabadeeda kan waxa weeye waa bari iyo bogax marka galbeed iyo bogax iyo qoraxsin intaasiba mid waliba waxa uu ku fadhiyaa macno iyo qiimo iyo waqti la adeegsanayay oo dadyow iyo quruumo hore oo soomaaliyeed ay adeegsanayeen ayuu ku fadhidaa waxaa kaloo jira weedha oranaysa iyaduna waa qooyi ayaa jirta waa qooyi waa yahay sidaan hore u sheegay barso cabdiqaadir salaad doore mar kale wuxuu aaminsan yahay waa ooyi inuu yahay halkuu waa ku ooyey ama waa meeshii uu oohinta uu dee afka furtay muxuu marka waa u ooyayaa
waqooyi hadda kor barnaamijyadeen hore waxaan uga sheekeynay deegaanka loo yaqaana caabudla gobolka waqooyi galbeed ee soomaaliya ku yaala inay ahayd meesha ugu dambeysay ee dagaaladii ugu waaweynaa ee dadkii waa caabudka ahaa ay ku dagaalameen ama ay gulufyo colaadeed ku dhex mareen oo halkaa dad badan ku dhammaadeen oo soomaaliya ku riiqmeen marka waqooyi xilliyadaasi ayaa lagu tilmaamayaa in uu jiray dabadeedna dadkaa la riiqay ama la rigaaxay ama la mariyey inay ka timid ereyga waaqooyi oo ereyga asalkiisii hore jihe ahaan looma isticmaalayne wuxuu ahaa wax la weyneeyo ayuu isaguna qabaa intaa kalena anaa er raadiyey waxaan kuu soo haray kuwo kale oo fara badan oo halkan aan ku hayno qaybteena dambe ee barnaamijka ayaanu insha allah iyadana kusoo qaadan doonaa af iyo aafo qaybteena dambe aafada iyo ama masiibada ku dhacday afka soomaaliga iyo dhaqanka iyo dadka iyo deegaanka iyo sababaha keenay maanta 95% dadka soomaalida ama soomaalideena maanta nool ma jeclo inay taariikhdooda wax ka ogaadaan, ma jeclo waxa danta guud ama common interestiga ee soomaalidu wada leedahay inay dhug ama dee si sahlan ama si mugle ay u dhegaystaan ama u daawadaan ama uga faa'iidaystaan, ma jeclo. 95% daraasada aanu sameynay dadku inta badan waxay ka jecel yihiin huuhaaga iyo mala awaalka iyo ninbaa nin shaarka ka jeexay iyo ninbaa nin eryanayay ninbaa nin kursi ka tuurtay reer hebel baa reer hebel mooro duugay xaafad heblaaya meel ka gudulaantay qabiil baa qabiil laayay halkanaa la maray ayaa dadku inta badan xiisaynayaan. Laakiin qofku marka uu baaro waxa uu yahay af soomaaligiisa iyo wicnaha uu leeyahay markuu ogaado waxa usoo baxaya dhibaatooyinka maanta iyo aafooyinka ama masiibooyinka haysta halka ay salka ku hayaan. Barnaamijkeena af iyo aafo aynu kusoo qaadanay maanta weedhaha xurmadaysan intaa ayaanu kusoo afmeeri doonaa wicitaale iyo tusaale waxaad nagu soo hagaajisaan iro@gmail.com ama irotv@gmail.com. waxaan idinkaga tegeynaa fiya amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi